السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كلنا توعنا ونكسن داوديال واحد كسر دواتن قيبتي أفراد برنامج كي أنه كجهد ليني وحقبت كحكومة مدد شنطة سنة يشرت برنامج كي أن قيبتي سافراد وحيقوم وهلية محمد عيسى إنه مركزي ودد دهين دونه وحقبت كحكومة قيبتي سافراد محمد سولو والفي سيد بدو ما تنطهي ولا هاي يعني كل هي قيبة هورينا بالشدة دول السعودية إنه كسو أنا كديار إني وحقك الحكومة دا يشنت السنة يسبدل كا كل قضبة ما تنوريها لينا وإلا يفر قضبة إن أدمدو إني كدوي إن قضبة دي هوري أنا هوري أن حقوق صارنا ما إنه سوف لنقين إن وجه محمدو هدي أي إنه إجنا قضبة إنه ما تكال دنا أو سجود دولة وحنده كرنا واحد على دعسي إن أوديه دولة أو هل ما لجها جتري مر كإنه إجنا حلي يدي هوري waxay dhaqan gelisay nidaam isla xisaabtan iyo kala madaxbanaani hay'adaha kala duwan ee dawladda hadii aynu eegno sharci dejinta fulinta iyo waliba garsoorka ee dhinaca garsoorka oo kala hadii aynu eegno maxamedo ee waxa la aasaasay ee garsoor madaxbanaan oo shaqooyinkiisa u madaxbanaan iyadoo markaas laga duulayo ee qodobka 65aad ee dastuurka dib loo habeeyay dawladda deegaanka Soomaalida oo markaas lagu bayaamiyay kaasi oo sheegaya in nidaamka garsoorka ee dastuurka ee lagu dhisay uu yahay mid madaxbanaan ee dhinaca faragelinta garsoorka kaga imaanaysay maamulka xilliyadii hore markii aynu eegno wax mudda xilligan inuu jirin isla markaasina garsoorku ay shaqadoodii tooska ahayd loo igmaday ay qabanayaan fiisay ee hadii aynu dib u yara milicsanno inta ugu badan shacabku cabashada waxay ka muujinayaan waxay ahayd nidaamkii garsoor ee xilliga jiray oo marka inta badan kelibiyada dadku ay iska duubayeen yacni qof xidhan oo lix sano xidhan oo la leeyahay 20 sano lagugu soo xukumay dad 10 qof oo ismeel wada joogta oo la leeyahay 300 sano qaybsada nidaam yacni dadku waxay soo mareen garsooro aad u adag in la suureeyo ama si falanqayn lagu soo koobo dadkuna waxay aad uga sheeganayeen in haba yaraatee qofkii kiyoon aan cadayn lagu haynin kiyoon nidaamkii sharciga ahaa aan la marinin baadhid iyo waxa weeyaan difaac iyo midna kiyoon la marinin in qofku isagoo weliba xidhan oo maxbuus oo sanada qaatay 5 sano 6 sano qaatay haddana loo keenayay in warqad xukun ah oo halkay ka ahayd in yacni qofka marka la eedaysana la soo qabto 24 saac gudaheeda in maxkamad lagu geeyo ama warqad xabsi xalayn loo soo qaado in 5 sano kadib ama 6 sano kadib loo keenay warqadiisii xukunka ahayd oo deeyadu weliba leeyihiin xukunku ma ahayn cadaalad yacni dembigan maanan ogeynba maba inaan galiiska dhaxataa kama warqabo ay leeyihiin in haddana xukunkii warqadu loo keeno marka sektorka ama waaxda garsoorku waxay ahayd meelaha ugu badan ee ay shacabka dhibaatadu ka soo gaadhay sababtoo ah in يعني قرصور مدح بنا هدي أو جرو وح إيمان السين أنا دي قفنا ألا واحد إنك استود إيش قدر قرصور كوي تاعي بقول كي بكونتم وضد كم حكمت دائما يا أي والله بقي بض وقف دعوني يقف لدعوني دي سمار دم حتى قر قرط الله بني كمود قصليس الله وضد اللي عم يقف فرحسن مبحيان دنا واي سوا فرحسن بحير دنا عنا سوا مركز تبنية يعني دي ما دام لو جوليستي دنا ما سوا كان عسى من بوبي حدنا عنا سوا مارت حكم كي ما دام ورعي كان عسى أيوة مركز سيد جودب برسبة العالم بحيرة محكمة دش قديرو وبقول كيف كنت هذا يجير ذات كي مادة ذي بقول كيف كنت بقول سنية بقول كيف كنتنا ولا بقول سنية أو والله وضع قفية هذا يجير إسكاري مني مرك هذا دوجر صورك مدح بالنهاية هاي يعني هي وحاسو اللي بعطاه وما دك صور على ما ندع ذي مرك يعني هي تبو شو إنك اللي بعطوه إنك تسكت أنت بدك سوى عبنيين وحكى يعني كسوك عيسين لين عجر صورك ودي بعطوه أي كتاعنيد مركان ما أنت بربر هذا كيسا إن يعني هي كلمة ذح بنائيين نظام الشرح قد كيو الله مريو إذ كستي مش قديم وما ذح بنان طاي وجود يكر صور يجيران محكمة دو ما ذح بنان طاي شقوين كذا يعني كر صور ما ذح بنان طاي هير كستا أو مارته أو أي سو مريسو تري جك ستو أي سو مريسو محكمة دو هذه تهاي محكمة دو سي هذه تهاي تو هير قبل هذه تهاي تو هي معناه محكمة تري تهاي إن مت كستا يا بيش قديم وما ذح بنان طاي هذه مركو حكم كبعو تأذن نظام كشرع المرينا رفع عن توقعاتات درجتك اللي كسيحكت
aad ugu dhibayso sidoo kale inay jiraan gudiga garsoorka ee deegaanka ay jiraan oo yagna wixii markaas khaladaad ay dhacay maartay dib u eegayaan marka sidaan soo sheegney tiyo dadka maxkamadda tagaya 100kiiba 100 oo la filayo inay qancayaan haddana yaani sidii la filayay dadka hore markii hore ka caawinayeen shacabku imika waxba uma jiraan oo de meel kasta kulli shaqo jirta caqabad iyo maartay tabasho oo imanaysa oo laga yaabo khaladaad inay jiri karaan laakiin sidii hore ay ahayd in xukuumadda la isku geynayo maxkamadda dhexe ee jeelka dhexdeeda la isku geynayo in qof aan maxkamadda la keenin la xukumayo in yaani in meel ka dacwootiyo meel la dacwooto midna aanay jirin marka waqti xaadirkan sida muuqata shantaas inay is bedelka in yaani ay kalmadda xabnaayeen oo saameynti ahayd in saddexda laamood ee dowladda laanta maamulku ay laanta garsoorka saameyso yaani ay u yeeriso xukumada qaar hebel hebel inta lagu xukumo kiiska noocay noocaas sida loo dhigo intaas ay meesha ka baxdo way marka iyagu madax banaayeen shaqada ay qabanayaan oo hadii ay khalad noqoto khalad ka dhacana iyaguna ay ku eegtahay hadii ay sax tahay wax si sax ah xukumaanayday maartay iyadoo iyagoon ay markaas ku eegtahay in nidaamka uu sharciga ah sharci u baneeyay beenka ku aasaasan yihiin hadii si toos ah loo maray oo halka hadda ka horay hayd in sektorka maamulka ama waaxda maamulka ama hay'adaha maamulka ee dowladdu ay si toos ah u saameeyeen marka taas way ka madax banaayeen inta badanna gudiyadu sidooday u shaqeeyaan sida maartay oo sheegaya gudoomiyaha ku-xigeenka maxkamadda guud ee deegaanku ma ayna caddayn shantan sano intii ka horreysay xiriirka ka dhexeeya hay'adaha dowliga kale iyo hay'adda garsoorka oo waxaa dhici jirtay in tusaale ahaan garsoorayaal iyo shaqaale dowladeed oo kale iyo boolis iyo xeer ilaalin inta lasoo ururiyo in hoggaaminta laamaha amnigu ay meelkooda qiimeeyaan inta la qiimeeyo garsoorkii in isla halkaa lagu qiimeeniyey inta gaari la saaro booliskii lagu sii daro oo lasii raaciyo oo lasii xiro ama maxaabiis kale oo maxkamadda dhex taagan oo la xukumeeyey amaba dee adiga cadaaladood loo keenay in garsooraha lasii raaciyo ayaa dhici karaysa marka taasi waxay inoo tilmaamaysay inay kolka horeba isku milmeen hay-adda garsoorka iyo hay-adihii kale ee fulinta oo sidii uu sharcigu u xiriirmahay xiriir xaddaafa oo kale oo lagu xadgudbayay madaxbanaanida iyo shaqooyinka hay-adda garsoorka ay hayso inay jireen shantii sano ugu dambeysay laakiin taasi waa kasoo gudubnay nasiib wanaag hay-adda garsoorku shaqadeeda iyada oo madax bannaan hay-adda garsoorka cidda dhib ka geysatay hay-adda garsoorka ka tirsan ama garsoor ha noqoto ama shaqaale kale ha noqoto cid laama dowliga ka shaqeysa oo intana dhex fadhiisto qiimeysa oo tirahata labadaas ka qaadayma jirto sharcigu maadaama shaqada oo kale therefore la xisaabtanka shaqaalahayaga fulinta shaqada iyo qorshayaasha u yaala hay-adda garsoorka guud ahaan keliya waxaa awood u leh laguna daayey in lagu daayeyna mudan ayna tahay sida sharcigu qaba weeyaane hay-adda garsoorka iyo shaqaalaheeda iyo laamaheeda laamaheeda mas-uuliyiinta ah marka ugu yaraan shantii sane ayaan soo dhaafnay waxaan kala xareynay sida dastuurka dalka iyo dastuurka deegaankaba ku qoran waxaanu ku wada dhaqanaa laamaha dowladda ee kale sida xiriirka uu sharcigu noo xadiyey oo xiriirka sharciga uu noo xadiyey annagoo eegayna dabcan waa wada shaqaynaa waan istaageernaa waan wada tashanaa shaqooyin guudu noo yaallana way jiraan oo adeega cadaaladeedan annagu bixino mid kelidaya uun aanu kamara dhalin karayno oon cid kale u baahnayn macnaheeda maaha marka laamaha kale iyagoo kaalinta laga baahan yahay kasoo baxay laakiin aan ku xadgudbaynin dastuurka sida uu dhigayo madax banaanida garsoorka ayaa wada shaqeyna marka ugu yaraan eega waxa aan xadkii kusoo celinay madax banaanida garsoorka iyo in laamaha kale aanay soo dhex gelin ama aanay ku xadgudbin shaqo ahaana garsoorayaashayada oo arrimaha ay gacanta ku hayaan iyagu u madax banaan una hoggaansamo oo keliya sharciga iyo damiirkooda waxna lagaga weydiin karo haddii ay ku xadgudbaan keliya sharciga dalka iyo sharciga deegaanka therefore aanay amar u hoggaansamin la siiyo kale haddii cidi soo faragashato aanay maqlin ama aanay u hoggaansamin keliya ay u hoggaansamaan sharciga waddanka sharciga deegaanka iyo damiirkooda waxa la yidhaha marka walaal qaybaha ugu muhiimsan aan xoogga saarnay shantii sano ugu dambeysay mina dhalna aan ka keennay ama natiijo fiican aan ka arnay meelahaas ugu muhiimsan waayah maxamedow haddii aynu eegno dhinaca hanti dhowrka oo kale waxaad moodaa in muddadii uu isbeddelku dhacay in xafiiskaas dib loo aasaasay islamarkaasina markaynu dib shaqooyinkiisa aanu eegna aada moodo inuuna muddadii isbeddelka ka hor uuna ahaynba xafiis jira dhinaca miisaaniyadda hadday noqoto iyo dhinac hadday noqoto structure shaqeedba bal arrimaha isagaadaan taa taabano hanti dhowrka
نظامية عالم كل دوني بل كنا وشان سنة وشقية بارلمان كان سيحية والان كم مدح بنان يعني أنا هي إن أي معمول لان تمامل كم مدح بنان والان أقابل سن إن طبقل كا هنتي الدولة دمانتي وحي هنتي الدولة دمانتي طبقلا صالحان هدي الدولة دنتو قدرت كل شقينا يا صوبتو هنتي أصل دنسيا كم بسيلة وحي سكاش كلاس قبانيا إن أنت دور كمر كمر كلي رهذو إن يعني سلوه لو ندم مالي جديد ولا بكرة صونان كرو وش عبوك كرة صونان كران وح قصة بقى ملقا مرمانة إيه مرت أنت دور إنه شقدي سو قبني وما تحبنا يعني شقدي سو قبني يوم حيت هاي وح ضبط قال يا دم ما أنت ندي ولد إيه أنت شعب كل ندي ولد هاي سو وضبط قال يا دم أنت يمكن ديجان كينو كلا دان سو قادنا وحويين شن يسقى شن دقمو لحمة من مقالو يكون يتبون قال سدوا كله إنستيوشن هذا هير ديجان يديجانك كشقية بما أنتوا تبغوا تبغوا يعني تاس أنت هم ترى أحيانا ودم بود تبغوا لكم يه كيو دنو عيك ردون لا تبغوا لي أيها كم مسؤولين تبغوا إن شلي يمان تا مركان إسبر ورد يعني إنه أنت دورك تقول إدي سو جوكت إما بحنا إنه غصي شقية أنت دورك بود ديجانك وحصو مري مرحلة يعني أو كهو سيو أو أدو كهو سيو يعني حفيز يا دام هو كان ضيره هير ذي إن مرت هير ما من مجاله إنه كوه سيو وحتى ضدك أنا يقونين به يعني إن لبرتاك كوه رئيس شيء يعني هانت دورك جود سبدل ككوه روحنا لون كرنا مبتشرين ما بلون كرنا وأتليست حفيز هان مبتشري لكن ما مبتشري هذا نبي يقنو إن وحو يعني هو رئيس هذا أو شيء أتكو أركيسة إن هل واحد ليه وقراطي waxay wax la yaab kala ah in aan dhowrka guud oo hal wax yeesho oo waxda ah in financial in odisigleerado in waxda qoray yeesho shan tan sanays bedel ka dib laakiin loo sameeyo ilaa toddoba waaxood oo toddoba toddoba markay ka hawlgalayaan ee maartay xafiiska dhowrka guud ee deegaanka in marka uu noqdo xafiis xataa marka magacaabisay tahay marka la dhisayo maamulkiisa nidaamki sharciga ahaa la maro baarlamaanka loo keeno بارلمان كله قرداري. هالك شو ده هذا كهرة يحيط يعني إن الصوم غاب ولقيا وين مرتم بدي. بارلمان كله فريدي وحلا هركن. مركا هانتي دورك إن ترى جروين كاس يو حوله ينظام كاس. هدي عندي بقول لكم نسأل بقول لكم بسقاشين كي بيان كلو أساسي. أيوه كوه الجلي. ثاني يوم بيشيو كاستو. إن لابد كم يستيتون كوه الجلي. لكن مركا شن تاس أنا كديب. عندي وياكتو شقوين كوه قبنا يوكل. أركيسا إن الجليي يعني وقت هي مسح هي ميزانية بين الله هاي تحسنا يمكن تي إن مركا أو شقوقين كيس سعدي وقصو كالفرد يقدم بيوك لهذه النفسالة قصوقا إن الواحد سوتشي دي كالفرد يقدم بيسي بارنا مكا يعني أنت لو كجود دكان كل سوتشي دي واربحين لما يستران كدوات يعني هي لورن كرما هل ساعة واحدة من بيسوتي قيبة قيبنا waylaid marka warbixintaasi marka ay eegto waxay u muuqatay warbixin dhameystiran oo sanadkii sanadkii hore laga soo gudbay miisaaniyadii dawladda qaabkii loo isticmaalay meelay khald ku jiray inta la lunsaday talaabooyin kale laga qaaday sharciga loo maray inta maartay nidaamkeegi wali ay socdaan hay'adaha ka wada shaqeynayaan warbixin aad dhameystiran oo wali nidaam sharci ah loo maray ee ka muuqatay iyo soo jeediyay يعني هو أنا دشان تنسني سويد اللي كديبون أنت لو سويت شيء يا ورب أنت نعاس يبلشدنا لو ده كله يدي بلشدنا مرة خاطبي كطول لما أنت دي ويداولين السوشيال ميديا ما لست ما ويلا هيو لما يسترنو يعني سؤال معني هو هي وصو أركي مركي أنت لو رجلسين لي لو رجلسين لي أنت ده هلا بوين كلا قاضي وحسيحتان كلا سيني خلك فايل كان يعني هي أما العكس لو نصدي فيل كي والكو مريو خلا حكومي حكوم كيسي رح يودن من مدن ياشا يقولها حلو بنا ذا يقول شذا لو ذاك وانا بيدوي سد شرعي ده ده شعبك يعني لو ذاكو وعندي كرا حفيز كهنت دور كجود أنا إسبدل كي كهر إنه سترين بقى ونستويش نسك كلا دجان كي حفيز كهنت دور كجود كمين مع عمرك الأسبر برضو and وحفيز عندي كرا حولات الشيء إسبدل كي صوته محي حفيزكو حفيز سادة من إستوشنز كدولدو وحي كل سينيهين بيانو وحي كل سينيهين بروكلاميشنز أما دايركتيفز أما
وحي نظام أي كوشة قيام بشر حفيزه إن حفيز كهانت دورك جود بيان كوشة قيام شري إسبدل الكهر هو ها بيان كلو أس أسي حفيزك أو كون سجال بقول سهاشني كودي بيان كلا سميجي بو يو يو كوشة قيني إن تا أو معن هيدو هي حفيزك إنه سن حفيز معناه أهمية لسيي أما إنه شقيه ولا هو تلقى أو سنهين أو إن وحيالها الموضوع إن سيد الله سمي إنه ها وحيله بلد كالتور نية إن عبد الله بهي هي إنه قالوا أما الله تلمعه وقالوا إن قابش قيد كيسو قابش قيد نوع عاسة أيوها سأدرت إذا حنديك راح حفيز إن لا تشان قاضي إسبدل كي كذب وين إن حفيز كو إن بيان ذا وصلحين وحاول ديرا إن شقالها حفيز كتشوجي shaqalo am sidii loogu talagalay ama aqoonta loogu talagalay khibrada loogu talagalay lama aheyn en shaqalo waxay ahaayeen xafiisyada qaar kood maadaama ay maamulka iyo shaqaleysiinta iyo nidaamkiisa oo dhan ay si xafiiska CBA ugu gacanta ku hayay shaqalaha laga yaabo integrity-gooda iyo akhlaaqiin inay xataa aynan ficinayn ya lagu soo ya xagga la keenay jiray en xafiisku en isbeddelkii ka hor wuxuu lahaa waxa ka jirtay hal waax oo financial audit leader ka jirtay en waaxdaas oo laga yaabo miisaaniyadna inay haysanin ba gawaari inay haysanin gawaarina waxa jirtay saddex gaari ba jiray bedelkii koob sadarteed waa xafiis loogu talagalay politically cidda la rabo in marka en ama talaabo laga qaado ama deesi baalkii loo qabto in loo diro loogu talagalay buu ahaa xafiis institutional ahaan u shaqeeyo loogu talagalay ma aheyn markan ilaahdo in xilliga hore iyo xilliga dambe halays barbardhigo hanti dhowrka guud ee deegaanka waxay noqonayaan farqi aan la soo aan loo soo wari karin bulshada ee in muddo laga soo bilaabo ilaa 2019kii ilaa iyo laga soo gaaro 2018kii oo ku shaqeeyay halbayaan iyo in yaani shan sano markii la dib loo eegay baahida loo qabo in la helo in hanti dhowr yaani awood u leh shaqada hanti dhowr ee deegaanka taala in bayaanka gudib loo habeeyay in aqalahan miisaaniyad ku filan oo ku hawlgali karaan loo qabto in la dhiso capacity dadka meesha ka shaqeynaya in xafiiska nidaam ahaan loo dhiso in waxyaabaha u baahan yahay loo soo saneeyo in marka ay timaado in deegaanada dalka maareeyay ka tirsan qaar kood ay u yimaadeen macnaheey khibradoodaag hanti dhowrka deegaanka ka qaadanayaan yani qaab uu hawlgalayo furfurnaanta iyo shaqada uu qabanayo xogta iyo sida nidaamka uu ilaalinayo in xataa deegaanada dalka inta laga yimaado maalintii tobabar ay ka qaataan khibradooda ka qaataan dito sida ku dhismo meesha shalayto ahayd in yani hal xafiiso capacity-gisa aad hooseeyo hal waax leh in durba muddo kooban gudaheeda xataa deegaanadii horumarka sheegan marka hore ay u yimaadeen deegaankiina u yidhaahdeen yani tobabar baan qaadanaynaa xafiisadaag waxay ku dhacday marka shan sano isbeddelka in la sameeyay iyo ka go'naanshaha yacni ay ka go'antahay in xukuumadda nimka joogto in la helo hanti dhowr madax bannaan oo shaqeysa madax bannaan oo shaqadiisa yacni si madax bannaan u qabsada si loo helo nidaam miisaaniyadeed ama nidaam maaliyadeed lagu kalsoonaan karo kulley hanti dhowraha guudna faahfaahin dheeraada oo ku bixiyay ayaa jirta xafiisku awoodihiisa uma madax bannaanayn ama xafiis awood leh marka hore xafiis awoodihiisa iyo shaqadiisa bayaankii lagu aasaasay awoodihiisa ku shaqeeya ma ahayn xafiis awoodihiisa u madax bannaana ma ahayn kolba cidda maaragtay markaa mas-uuliyadda haysa unbaa cidda dusan jirtay marka isbeddelkii waxyaalaha iska bedelay markaynu soo qaadano tusaale ahaan oo kale waxaa la sameeyey waxaa dib loo aasaasay xafiiska sideedaba bayaan 182001 ayaa dib xafiiska loogu asaasay waxaa loo madax baneeyey shaqadiisa loo madax baneeyey oo aad ka garan kartaan warbixinada iyo magaranaysa warbixinada aan soo jeedinay aan baarlamaanka ka soo horjeedinay taasoo dee tusaysa xafiiskii in shaqadiisa loo madax baneeyey good governance-ga sida uu macnaha iyo accountability usay tahay ugu way oranadar dadku sida ay u fahmi karaan waxa weeyaan in maaliyad lagu kalsoon yahay ama nidaam maaliyad lagu kalsoon yahay in la helo hanti dhowrka in uu shaqadiisa u madax banaanada kowka ah
hanti dhowrka marka een waxa loo madaxbannay shaqadiisa loo madaxbannay shaqaalaha xafiisku mushaar ma qaadan jirin mushaarka ugu hooseeya deegaanka qaadan jirin hadda deegaanka mushaarka ugu sareeya iyo gunooyin waliba raacsiisan mushaarka ay qaataan marka la eego een miisaaniyada iyo qaabka isbeddelka guud miisaaniyada ugu dhacay mushaarii mushaarii baa loo qabtaa ay ku daba gali karaan usaamaxaysa inay ku daba galaan een deegaankii oo dhan inay ku daba galaan usaamaxaysa waxaan sameeyney markaasii shaqada ay formal u noqoto oo sida loo shaqeeyay caadiga formal u noqoto maanwaaladii loogu talagalay xafiiska hanti dhowrka dalka loogu talagalay iyo deegaanaduba inaan dib u soo riftaa dib u soo celinno tababaraan bixinay aan ugu yeerayno ma garanaysaa federaalka aan uga yeeranay khabiiro ku takhasusay arrimahan hanti dhowrka iyo financial iyo performancegaba si markaa ay shaqaaluhu u fahmaan qaabka baaritaan hanti la ilaalinayo waxyaalaha ugu khatarsan ee bini'aadanka macnaha ugu halista badan waa hanti weeyaan hantiyaad ilaalinayso wax ka khatar badan ma jiro weliba lacag ah si loo ilaaliyo hantida ummadda waxay u baahan tahay geedi socod bay u baahan tahay marka geedi socodkii tababaradii shaqaalaha waan siinay faysay haddaan in yar yar dul istaagno sida macnaha ka muuqata sida constitutionka deegaanka dalka iyo deegaankaba ku qoran caalamkuna yani u isku raacsan yahay dowladda saddex laamood bay leedahay oo qaybta sharci dejinta qaybta fulinta ama maamulka loo yaqaano iyo qaybta garsoorka marka saddexdaasi haddii kale madax banaanaan waayaan oo mid kastaba shaqadiisa madax banaani uu ku qabsan waayo isagoo sharciga maraya isagoo maraya xeerasha gaarka laantaasi maraya isagoo maraya xeerhoosaadada maaragtay ay ku shaqeynayaan shaqada qoon isagoo maraya haddii uu madax banaanaan waayo oo mid ka mid ah saddexdan laamood ay markaa muquuniso ama ay wada saamayso labadii kale waxaa imanaya in meesha uu ka baxo miisaankii yani dheelitirkii dowladnimadu inuu meesha uu ka baxo oo iminka tusaale ahaan dunida markaa maaragtay qof mas-uula marka qof mas-uula la magacaabayo waxaa la yidhahdaa saddexna waa lagu ilaaliyaa saddexna waa laga ilaaliyaa tusaale ahaan waxaa wax la yidhahdo KSA waxa la yidhahdo ayaa jira KSA waa knowledge skill iyo attitude waa aqoon iyo xirfad waxa la yidhahdo iyo sidoo kale aragti qofka yacni aragtidiisa saddexdaas shay qofka mas-uulka ah waa lagu ilaaliyaa waa saddexda lagu xulo KSA la yidhahdo canaga la isla yaqaanaa saddexna waa laga ilaaliyaa waxa la yidhahdaa saddexda ma saddexda M baa la yidhahdo markaa mas-uulka waa laga ilaaliyaa gacantiisa inay gasho waxa weeyaan lacag bilaa dabagal iyo bilaa xisaabtana waxaa la yidhahdaa media saxaafad oo isagu maamusho iyo military ciidan uu isagu gacanta ku haysto saddexdaasi saddexdaa in qofka mas-uulka hadday gacantiisa soo gasho saddexdii lagu ilaalinayana meeshaa ka baxaysa oo ma wada joogayaan marka saddexda hadday meesha soo gasho dadka uu maamulaya waxay galayaan saddex xagal bay galayaan way ku dhex noolaanayaan inta bannaanka ka joogtaana gudaha ma soo gali karto inta saddex xagalka ku dhex jirtaana kama bixi karto halkaasay ku jirayaan lacagtii buu adeegsanayaa miryihii buu adeegsanayaa militarigu adeegsanayaa marka saddexdaasi looga ilaaliyo waxaa had iyo jeer miisaanka ilaaliya laamahan kale oo dee lacagtii in oditku ku xisaabtamo uu oditku dabamaarata hanti dhowr ku sameeyo oo la dabagalo oo la daba taagnaado uu hay-adaha musuq loo sameeyo oo xildhibaanadu golaha xildhibaanadu ama sharci dejintu sanad kastaba kula xisaabtamaan bilowgiisa marka qorshaha la keeno waxaasaan qabanaynaa dabayaaqadiisii haddana sidoo kale lagula xisaabtamo lixdii biloodba mar lagula xisaabtamo yacni rubuc la isku xisaabiyo saa la isku daba joogo waxay keenaysaa in lacagtii qofkii aanu u helin macnaha ciddii maamulka joogtay full access aanay u helin dee macnaha isticmaal buuxuuday siday doonto ay ka yeelaan aynay u helin taasi markaa maxay imanaysaa inay ka madax banaanaadaan haddii markaa sharci dejinta iyo garsoorku ay ka madax banaanaadaan qasab waxay imanaysaa inaanay emtaas lacagtu aanay gacantiisa soo gelin maada labaad haddii aan nimaadno oo ah miidiyaha ama saxaafadda si aanay maamulka gacantooda u gelin waxay hoos tagtaa sharci dejintay hoos tagtaa marka waxay awood u yeelanaysaa in wixii khaladaadii meesha yaalay dadka u muujiso oo soo saarto khaladaadka jira dhibaatooyinka jira lacagaha lagu taa maaratay takrifalayo musuqa jira inay soo saarto oo sheegto
اللي نسامين كم يعلن يعني قوي مركزي وانتي ما مركو كم يعلن يعني مركا أنت دور كين هالكاسب كسوق عليا إنه لعكتي كان أنت دوره إن مارته شرعي دشين تي أي شقوقين كي خلاه أي يدا بقول كي يكو هيسو أو هدي صحافة ده مركا لما كوني لا ما درت أي شق كورش شرعي دشين تو أما لان شرعي دشين تو أي أتاعين تاعي إنال لسه إنال لسه حقوق ده سيان دي مرت اللي هو واحد كتبين صدق راسي هدي هالميلس كتجنة وعائمنا إسا أو واحد مامرك أي ما درت هو تصاميسو إن صدق دي إم يعني كشي كينيني أي جانتو دعشو ديتو جيت كأي دونا ناي مركز مريان أو يعني سيل دونا لوكو تكرفلو تدا عدينا تاسهت سبديرك كور تدا عدي إن صدق راسبا أي جانتو كجيران صدق دي كلا كي إس إيه هاي ناي مش نواي كي نواي كبحان مركا مركا ديب سوون قلنا شنطن سمي سبديرك دي يعني هو حنورن كرنا صدق ذا إم إلى أن يكون هناك أي شخص يمكن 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 أن يكون هناك أي شخص يعني الشرعية دي أي واحد لبديلي شرعية الله مريه الكلاس كله يجو هذا كيو هانت دور كمل كيسية مشرعية دي جند صعوبة يعني مركا مركا إسلام مركا محل صعوبة دي جايا سنة كم بلعب مية وحاجة قبل دونان سهدو تيجي جنا الله وحسابي والحبيب لو تمر الحساب سنة كنا مر الحساب هذا سام تايم إنستيوشن هذا هوسة إيه كسي هوسة يا يعني معمول كهير دي جان كسي هوسة يعني سدوا كله إن ربعي أما صدق الحبيب لو تمر المرة القيمة يو لحدي بلود مر لقيمةيو، سعر كي بلود بعدنا هالمر لقيمةيو، لا يتوان كي بلود مر كده ماذا نص أما صنعة كي نقطة هالمر لقيمةيو، فاس مر كهوا حيكو عدين الساين، ما أرتي هاي دي هسي أي كلمة ذح بنائهين، نظام شرحنا يكو هذا شقينا يان، إن قيمةنه هو يشريين، لكن تنقيمك، بحيك تدوين ده، أي أي منيس، هو كامر كان شو، ودي أول بول سمين شري، سبدي الكهرباء قيمةته يشري سج، إن يعني هي محل قبطي، يو حسن قبلنا عين. لكن حاجة قدوني سافر كاسوق قليسا إن يعني هي تيق واحد يقدر لمن إن كموضوع قصيلي شيء قدم يمشي طالع قف بس يدو وارك وارك تديسة ما أرتاح اللي بنا ذا قلا يوم مدنيا شغلا اللي بنا ذا مش اللي دي جنتو يجو دين دام كي حراسة كوي شرعي كمرية قف كستي بهو شهر كاتالا وحي كذا هبون ودور كيسة قاطو تي وانا عندنا لقوتي لقوت هرجيت كيري سنين لقونا ما أرتاح وحي لينكرين عندنا أنا ده حلو بيجي لينكرين مرك إن قفكو حلوة مظنه أو سؤاش على سؤاش وربو. ويتي. سؤاش على سؤاش وربو إيه أجندها أماش قضاء الله يو قصيصة أو سو جديد. قايب تفلين تام قايب تمام ملكو مركز ويحي ورب. أو كو ويديو هالكاسنو لوغا بجواب. At the same time شعب كان الله بنده قاب كان الله وضح حساب تمايو. بدوي وحن حسوسنا إن كالفردية دي هرحة تالايف بايحد. in life laga dhigo especially is weydiinayo iyo jawaab tala bixinaya shacabka si toos ah walaalina waxa jiray ceel dheer oo laga qoday degmada sagad oo qorsha UNICEF aha xafiiska biyaha wuxuu ku soo jawaabay inuu qorshaha ku jirin maalinkii uu noor fadhiyeyna waxa uu jawaabay ceelka qorshuhu ku jiray riig baan weynay buu ku jawaabay marka xafiisadu inta badan jawaabtayna siinayaan qolkayna la joogan iyo iyo jawaabta dambay bixinayaan isku mid maaha marka in isla isiyaan waan soo jeedin lahaa sababtu ugu soo jawaabay mana inuu nooga jawaabo waan soo jeedin lahaa waxaad tiraahdeen markii hore ee ka jawaabaysay su'aalihii gudida joogtada ahaa uu jiraado riigba loo waayay qoraalkiina waxaad ku soo qorteen nooma qorsheysnayn arrinta waxa leenahay ceelkaasi wuxuu ka mid yahay ceelashii one wash program buu ka mid yahay afar ceel oo sanadka noo qorsheysnaa oo mid isagag yahay midina uu laga hiido oo afweyne meesha leedaa uu yahay midina uu yahay degmada daroor oo kaama bukar uu yahay midina uu yahay meesha leeyahay hel yucub afartaasu ka mid ahaa laba jeer baan advertisement sameeyay labadii jeerba waa lagu guuldareystay inay loo soo tartamo oo riig la helo marka ceelku kaasu ka mid yahay jawaabtii hore in bixiyay maalinkii gudida joogtada tii unbaa saxa qoraalkuna irar buu ahaa kulley qof bil aadan wuxuu qoraa perfection ma noqonayo boqolkiiba boqol saa darteed waxaan leenahay ceelkaasi wuu jiraa waana ceel qorshaysan welina riig looma helin saan ognahay deegaankeenna dhowr iyo afartan degmo oo mashruuc BSNB loo odhan jiray uu ka howlgalayaa jiray hadda ka hor
waxaa isla qaatay iyadoo transparency la fiirinayo in dhamaan deegaanka degmooyinkiisa la wada gaarsiiyo dhowr iyo afartankaas markay mashruuc BSCB wax ka qaadanayeen waxaa jiray degmooyinka soo hadhay raashin relief ayay ugu qaadanayeen oo ayaga laftooda boqolkiiba boqol qaadanayeen xafiiska DRM ka markii barnaamijka xafiiska beeruhu BSCB inuu goostay dhamaan degmooyinka inuu gaarsiiyo ayaga maxaa u diiday laftooda barnaamijka reliefka inay dhamaan degmooyinka intooda kale ayaguna gaadhsiiyaan BSMB degaankeenu waa ka kiriya dhamaan degmooyinka intooda bana ku jiraan labadii degmey cusub ee la sameeyay marka laga reebo 93 degmey kale way ku jiraan laakiin deegaanada kale qayb baa ku jirta wajigan BSMB iyo wajiga ruux kala duwan kii hore wuxuu maaragtay mudanta siinay dadka saboolka laakiin hadda waxa la dhisi sabool kaliya kuma filay ay dhafaran madow kaliya maragtay ay dhamado marka dadka ugu sii liita xoogaa la saaro wajigii hore waxay ahayd 46 degmo ka faa'iiday dadka shacabkuna waxay ahayd 1,673,000 hadda waxa ka faa'iideysanaysa 93 degmo tirada inta ka soo yartay weyn 1,683,000 taas waxay keenaysaa in dadka degmo kasta laga taragdiray aad u yaryihiin cabshaduna meel kasta way ka jirtaa marka in mashruuc kale la helo dadku tan ka maarmaan in xoog la saaro in noqon doonta wadadan buundada degmada Qubbi waxaa maxaan ku raadayay la qorsheeyay in ay sanad ku dhamaato sidii loo sheegay madqan ay ku talagalku aha kala fadhigoorna waa soo jeedinay wax isbedelana ma leh oo laga bedelay ma jiro cagaf iyo niman shaqala mar la geeyay wax yarbay ka qabteen cagaftii waa la soo qaaday shaqaaleena waxay sheegayaan inay mushaar la'aan yihiin dhowr bilood oo maxaan ku raadayay iska kala tagaan waxaan goobtay waxaana jirto loo baahan yahay wixii daruuri ah ee bulshada mataqaana ay ka imanayay wax qabadkeeda in lagu daba galo shirkada marka gacanta ku haysa ama shakhsi qandaraas leh sameynaya marka waxaan islaahay wadadaasi wax natiijo iyo wax shaqo ka socotaa totally ma jirto in marka madaba galaan soo dhaweynayna waxaan isku qaban 3 mashruuc oo waxa jirta shirkada jidadku ay wado oo dhaliil ay ka jiraan oo la soo dhigay waxa kamida bridge-ka Qubbi een cadaad lacayl barde iyo mashruuci kale iimay raaso wadada aha laba mashruuc waa laba mashruuc oo federaal ku fandhig gareynayo mashruucna xafiiska weeyii marka shirkada waanu la xisaabtanay boardi waana lagu maamula hadda sixitaankii baa lagu jiraa hadii la sixi waayo go'aamada xigoon baan marka aanu gali doonaa lacag laana ma hayso shirkada inay shaqada qabatoon weeyii taas waxay cadeynaysaa isla xisaabtanka meesha yaalla in yani macnaha laan kala saameyn kartaa in ay haba yaraato in jirin oo laanta maamulku ay deeshaqadiidu qabsanayso maanta sharci dejintuna shaqadiidu qabsanayso qaybtii kale ay shaqadoodu naysa marka ay ku qabsanayaan tii ugu dambeysay waxaan xasuusnaa in yacni ay qaadatay saacado ay qaadatay oo intii aan yani arkaynay in su'aalaha oo qura oo loo soo bandhigayo ee ku saabsan kaliya yani qorshaha sanadkan la fulinayo inay saacado qaadato oo xildhibaan kasta ay su'aasha uu tabiye ajendaha quseeya si toos ah qoliyaha uu macnaheedu quseeyay weydiiyo deetna looga jawaabo deela ku qanciyeysho maanta shaqadii meesha yani lagu qabanayay marka isla xisaabtanka hasna dee shacabku si toos ah ula socdeen wax ka qarsoonay ma jirin hadda ka hor markaan barbar dhigno walow de saxaafadu halka maanta joogno aanay joogin oo access media maanta jiray aanu shalayti jirin haddana maanay jirin wax shacabka hoos u mandhigay kal fadhiga uu furmay bis ajendayaasha la ansixiyay waxa kale la yaab ahayd in ajendayaasha la ansixiyay boqolkiiba boqol baa lagu ansixin jiray cudub waxa lagu ansixin jiray halkan dee wax arkaysaa xildhibaana diidaya xildhibaana ka aamusaya qaar taageeraya cud aqlabiyada lagu ansixin mararka qaar wax arkaysaa in ajendaha inta la isku qabto yacni hila la celiyo ama waxda sharciyada ee guddiga sharciyada ee golaha xildhibaanada lagu celiyo ama guddigiisaba maarta la yidhaahdo in ajendaha dib xafiiskii ama hay'addii soo diyaarisay dib ugu noqoto oo waxaan ogeyn in xafiiska dakhligeeyo ajendayaal hadda ka horay soo diyaariyeen iyo xafiiska maaliyadii qorsheyaal maarta diyaarinay soo diyaariyeen lagu celiyay oo golaha xildhibaanadu ama maarta qayb sharci dejintu ay u aragtay in xilligaas suurtagal ahayn oo lagu soo ceshay ayaa jirtay in yacni qorshahaas ay ku noqdaan oo dib loo soo saxo oo waxyaabay ka qadana marka taasi waxay ku tusaysaa qaabka marka isla xisaabtanka meesha yaalay macnaheedu inay laan kasta oo ka mid ah dawladdu ay shaqadeeda markaas ay qabsanayso si madax banaan ay markaas ay u qabsanayso haday tahay fulinta haday tahay garsoorka iyo haday tahay markaas inay sharci dejinta ay tahay
هذه مركها معنى هي سيدي هذا كور دعيسي دبلو ايغو اولي هذا معنى هي ما انت شرعي دجين معنى هي هيدا سي ودا شقين يعني شله هذا ابن اولي هذا يعني هي والله احمر نبي سكين او انت انا كان سو شيغن ودي ما ما حسستو اما ما غرني انا رون كرا هل بيان او هل دمانه دي خليغا جيري اما غليا شي خليغا جيري سبدل كوكور اي ديدي لديدي اولي دي اجنداسي كنا قدامس إلي سبيان ليري ما ينشري يعني مين دعيم بابا لوران كرا هل كا إمي كادر كيسو الجندة هاسين لعشي إن وعد شرعية دلو عليو لوري سو صحا دي عن خلطي إن يعني هدي ستيبس كما جرين جروين كنو عاسا لما رأي محمدو هدي أينو إيغنو دينا هقامين تأقوان تالا هيرار كذا كلا دوان أي حكومة دو مددي أي دولة دا لسي ساي صوحولاتي محمدو وحينو أغن هاي إن حلقي أي حكومة دو كوچرتي لسيدة دولة دا سال إيا باربا إن هقامين تا لغو صوحولان أي هيرار أقوان دو كلا دوان دينا عقلان شقالها دولة دا لفتر كيدا lagu xulanayo markaas aqoon dhinaca baarlamaanka tusaale ahaan soo qaadan karna hoggaaminta heerarkeeda kala duwan ma soo qaadan karna bal qodobkaas isaga hadii aynu ka hadalno horta dhismihii dawladnimo iyo xisbiga hore baan falanqayntooda naga soo hadalnay laakiin halka isdultaaga mudan waxa weeyaan marka la leeyahay waxa la soo xulay hoggaamin aqoon leh markii dhawayto qodob waxaan sheegaynaa aha qofka masuulka la xulanayo saddex baa lagu xushaa saddexna waa laga ilaaliyaa hadii aan ilaahno saddexda laga ilaalinayo inay noqoto masuulka ugu sareeya su'aalaha saameynta ugu badan bale ku hoose shuruudaha saddexda ee KSA ga ayaa lagu xushaa waxaan ugu horeysa aqoon knowledge qofku ma qoonay aqoontiina maxaa u cadeynu ah qualification ka ama deenidaanka documentation ki loo sameeyay ee certificate diploma degree master's phd sa u soconaya ayaa loo sameeyay marka nidaamka qualification ka kiyo la marayo in la soo xulo oo xarafka ugu horeeya KSA keda la doorto oo horinkeeda la soo saaro yani waxa la hadal xoogan bay xukuumadda ka sameysay hadana dib u eegno cabinetkii ugu horeeyay isbeddelka ka dib la dhisay waxa soo bandhigay madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaaliya Mudane Masaf Maxamed Cumar xilligaasi 72 xubnood baa soo bandhigay 72 ka xubnood san xasuusto PhD ga laba qof saddex qof bay ahaayeen waluudii loo oran karo dalka Soomaaliyeed baa fara badan macnaheedu waa inta aynu garanayno wax laga yaabo qaar badan uu la aqoonin PhD-ga laakiin deegaankeena inay dhahay inay macnaheedu loo oran karo waa weer yihiin marka laba ilaa saddex qof baan u maleeyaa dadkii PhD-ga la soo darajada loo marka loo soo dhaxo waxa ay master's master's-ku ma 15 ilaa 14 qof dadku dhaw ayay ahaayeen master igri wax koo soo yimaanu jiray taaki xilligaas marka la soo bandhigay shuruudahan ku soo dooranay golaha hawlfulinta ee dawladda deegaanka Soomaalida waxaanu isniri waxa loo baahan yahay aqoon hadii la rabo in wax la qabto aqoontana waxay u baahan tahay in maareeyay dadka aqoonyankaasi xor ah oo aan lobby iyo wadawareeg yelayn loo soo xulo guud ahaan dadka aan soo xulay 72 ka xafiis boqolkiiba 96 waa dad haysta shahaadooyinka master's double master's iyo phd waxaan isku dayna inaan waafajino khibradda ay leeyihiin xirfada ay qaanaan iyo hadiska ka shaqeynayaan laakiin strictly profession clear lama eegayo dhinaca kale balance iyo qabiilka isaga waan isku dayna inaan eegno qabiilkana cid walba uga dhex muuqato oo ugu yaraan beelaha maartay dega ay iska dhex arkaan intii karaankanaga todobaadkan hadis weeye dadka Soomaalida ee gobolka degan waxay ka badan yihiin 35 qabiil كل مود قال كرام حديثه صهرين اساسا كل من سيئ دونا مركا حنا ايغني كو تايدا قفقا اقونتا خبرتا سمعت وبشي كو دخليه هي يو اسامناد ودتاشي يو يدو قفقا سي فيغيسا لا ايغيون بان كنت كو سوخلنني مركا حرف كي كوباد كيغا هيد وحنن كرنا خلشدي او مركا مدحينو سيبيي هو اباريو نولج كي ايا لو بيس كري skill kiba imanayo qofka xirfada uu leeyahay oo ah meesha loo dhiibayo xirfadeedii ma leeyahay mise malay taasii hadda kor dhici jirtay inta yaani qof engineer in loo magacaabo yaani meel caafimaad oo kala ah ama daawooyin oo kala shaqada in halkii engineering looga baahnaana loo dhiibo qof
حسابات أو كلا لون كتيبه أما قف كونتنسي لقيه أما قف عاف ماذا مرسم لقيه ويعني شق إرلي يعني يعني حدودنا إرلي فنتي إن دش على سار سارو خلك شغال عصات كمركل إذا تدي أي بختي أنا سيب قف اسمه شو قال يسيني هذه قادني بختي أنا سيب كذا ماشى طنط السبب ليش شو شقي أيها ديسكو شقال يسيني سام يسكو ميني نسي وحلو وين قف إن يعني accountant ama qof ah economic oo loo dhiibay xafiis caafimaad in qof yani diploma oo yani loo dhiibay de hawl macna shaqo aad u ballaaran loo dhiibay tiyode experience si meshay sidii dibay ka maqan tahay marka xubnahaasi oo madaxweynuhu xilliga soo bandhigay waxa ka muuqatay in qof kasta shaqadii suuf chente oo qosiyay loo dhiibay kilo waha لو معناه مش شقدي لو كوباني لو ديبو كي يعني عارف ما لها شقدا عارف ما تقولو ديبو كي معناه شقدا مدي مالية ديو حاسة شقدي سايق مش شقدي مالية ديو حاسة لو ديبو هل كانوا حاضرين كرنا وحلو بيع يقدر كلا بعد عها سكيلك أتيتيودك وحويا وأركت ذا قفك وإن قفك أنا أركت دي سلك الدولة ونحسو كلنا يا قفاني أركت ذا وقبي يعني هو مدن كوه بيو شقدا لو ديبي يعني حفيز ما لو ديو مسؤول لغة دقي حفيز كان مسؤول كل لغة دقي ده هنتي وطالة شقة طالة ضد بيتشوي أنت مسؤول بقية ضد كان حجيبه وكحيني دونا هالكيبو جين دونا أركتي دي سمعي تاي شقة اللو دي بيو يعني هالكيبو جالسين كرا وشانو حباري مسؤول دين تالك أركتي دوكا قبو ثانو كل واحد كبيز جريزم تاي يعني ما ملك ميشي تشوبه أيه يقول مركز دكتور أنك قادم سكرينينج جاي سامينه يعني مركز waxa la oran karaa inta ugu badan shaqadii xilligaas maartay laga qabtay dhinaca soo xulida maamulka waxa la oran karaa shaqada wanaagsan bay ahayd oo xoog badan iyo waqti badan la geliyay xubnahaas in qeytadaanka KSA fudu KSA kana waxaan sidii wax loo maray oo saddexdaas waa knowledge skill iyo attitude saddexdaas loo maray ee tan waxa kimiday in loo sii daataro hadana goolada degmooyinka maamul magaalooyinka sida loo qabtay in saddexda xaraf la buuxiyeyna waxa ku cadaynaysa in nidaamka dadku u baraarugeen waxaan xasuustaa isbeddelkii kadib dufcadii ugu horreysay isbeddelkii kadib ay jaamacadda jiishiga qaadanaysay imtixaanka masteredka waxa isdiiwaangeliyey imtixaankii masteredka lagu galayay dad ka badan 4,000 qof ku dhawaad 4,000 ilaa meel hadda ku dhow ayaan waxaan markaa u tartamaynay aan ku arkay inay isdiiwaan geliyeen marka taas waxa ku tusaysa in ogimada baraarugu ah yaani in xaqi aqoonta aqoontana kor loo qaaday xukuumadu ay aqoonta muhiimada siisay qofkii wax bartay markaas oo fursad ay u wanaagsan leeyahay taas waxa keentay in waxbarashadii dib loogu yaaco oo dad ciida ka badanay jaamacadii isdiiwaan geliyeen waxbarashadii iyo dokumentigii boorka ku dhacay qaar boorka laga soo garaaco dib markaa waa soo qaato waxaan filayaa inay tahay dufcadii ugu ballaarnayd ee tartan yani intaas leh dadkan oo yani galitaanka waxbarashada masterid ka marka leeyahay ee marka taas waxay cadeynaysaa muhiimadda la siiyay xurida yani aqoonyahanka inay ka dhex muuqdaan maadar shaqada walowday oo xilliguna xiriir ahaa ee at the same time sidii aan hore uga soo hadalnay caqabado badan iyo dhibaatooyin badanna ay deegaanka iyo maamulkiisa ku gadaanayeen xilligaas ay jireen haddana shaqada laga qabtay shaqo aad u wanaagsan oo marka lagu diirsan karo ayay ahayd oo heer deegaan ilaa iyo heer degmo markaas dad aad u aqoon badan laga soo xiray in maxamedow dhinaca kalena waxaad moodaa in xukuumadu ay dhistay dawladdi ugu salbalaarneyd abid ee taas oo xoojisay markaas midnimada hoggaaminta iyo sidoo kale in shacabka deegaankaba horta waxa laga yaabaa erigan marka leeyahay midnimada hoggaaminta dadku inay dhinacyo badan ka istaagaan ama fikrado kala duwan laga qaato ama fasirada kala duwan loo samayn karo wada qof iyo maskaxdiisa oo ku eedeyo in hadaan u soo noqono in dhismaha dawladda sidii imkaan sheeganay nidaamka KSA ga markii la mariyo laga yimaado in yacni shacabka deegaanka degan deegaanka Soomaalida shacabka degani in ay ka wada dhex muuqdaan oo yacni cid kastayba taladeeday cidiyay maarta inay ka dhex muuqato oo ay meeshi iska aragto in yacni hoggaaminta meesha joogtahay waa bini aadan way kala aragti duwanaanayaan laakiin nidaamka dawladnimo lagu shaqaynayo
هي الشرعية يعني إلى أن تيسا هي كذي معنى كلا دمبين تا إن هي كسيمين يسوها برتاك قوان أو يعني هي ماش أي كم بحدة دي نظام كي يسكو تورتور كي كل دعوة مشي استمر مركي إن قارنا اللي سووا سي عن قارنا حق الجوان إن يعني نستبو ريق وده كهما يسا إن نعنت فلنتو أي كم مشغول شو شقة دي هيد هذيك أنت شعبك كم مشغول يعني إن يعني ماشي كبحضو يسبدلك آك ترضى وترضى بدنك على غير بوقفكم أنت الله صوم جعابه يعني دي مدة سنة ضعين نحبه قبلك ويسبدل المغضة هذو واحد كست صوم بيسوي يسبدل المغضة إن العرقية ويسكير هذا لكن قفكم دي وقت يوقاته ودي سنة قانوا مارتي حل دور شو يمكن دوا أما أفر أما شن وحلي بليه عديد مركي للسمين إنه حل يدور يوقفكني إن بس سنة وحق بدلك وحق قبلك مركا هذي ما أنت قفلك هنا سجل بلاد ما كل يوم بدك تديني اللي بدله هو كله لك هنا ده إحنا قلنا سوينا اللي استبوا وريقه ولا طوخ يعني وريره ويجي ما ده بدك يمشي شو قيناه كده وخانه شعبك كده حوريران أديك إحنا غيرات أنا لقبني أديك إحنا غيراتي أنا لقبني مركا من نمرة مركا اللي هي واحد كام يسال بلارك دولد دولد مركز تو يسال بلارن طحي مركز تا أو دينك استو خلاص يتبشوين يو يعني واحد كسر يدعي كرانه يجري كرانه طب بدن واحد تبلي يجري يعني بيدوي يعني يجري يعني خدنا صلب الله عنده واحد كان ساين نمو يعني ما مر خلاه لكن تام كانان واللي جنب دي سينها وحيابها مسيرك وحيابها الدولة شروع دي ذاتي طاي شق دي ذاتي طاي وحاسو اللي جنب دي سينها وحي أجنديان يشقوين يجري ولا هو كله ارتدوا نانكها وده وصلت الديمقراطية دلوس ميو شيء دمر كله يسكو قبطو وقامين تسكو قبطو حالا سمعي قاعد تاج ولا سمعي سي يعني هي معناه أجندها عطك بدن لي مدرك عطك بدني لين عيو عديان لورا وأنا نظام عالم كله ديمقراطية ولا ولا تحسينه حاجة كيسة شقة كستو كصعوتها أما أرين كستو لسكو قبطه وحكومة ده سكو قبطه قاعد تجا ولا سمية وأنا دين نظام كله كهني معناه إن ضد كين تعلق ترى ده سكو يمدين وحل هذا ما بنادم ومدعي أفكت لابد مدع أما الله يربط هذا قبطه أفكت سكو صارته مركز توه تجمرني مركز توه تجمرني مركز ما دامه dadki meeshii isku yimid ee kala fikir doonaan karaan ee deegaan sharciiga laga talaabsan yahay hadana aragtida qofku oo qabo si loo mideeyo oo hal jid loo maro gacan taay baa loo sameeyay waana nidaamka dimuqraadiga caalamka ku socda marka salbalaarka dawladdu waxaan ka cabiran karnaa ama ka eegi karnaa ama ka arki karnaa midnimada maadarta hoggaaminta imika joogta ay leedahay sidii u mideeyseen yihiin yaani ay meesh uga baxday istamuureeki yaani ku xadisaa ku dacwoonaysa كو حميل حجوكتا كو حجيكتي جوكتا اني با بناء كسوت اني جيرين ات ذا سيم تايم دي شعب كي ديغان كنا اي سكو ود حركيا مارت دولدي بركا وخلو نكر وا دولد ات وصل بلارنو يعني لا غو ود دحموقو شعب يسكو ود حركيا رنت وحا جعلها هي ان هل ارن وحا وي امر كوري ان ان حسوسيه بلوغي مركا وحا وي اسبدل كو دحاي رنتي waxaanu ku dadaalay in waxa weeye in bal aqoonta aynu xoog saarno oo dad aqoon leh waxa weeye ay xilalkii iyo meelaha marta muhiimka ay noo daboolaan runtii waxaanu ku goolaysanay dad dhalinyaro ah oo aqoon yahanna ah oo wax bartay waxa weeye ay ka muuqdaan dhamaan waxa weeye xilalka waxa weeye dawliga ah kor ilaa waxa weeye hoos waxaanu ogeyn dad aan waxba qoreyn waxna akhrinayn ina xil hadda koor waxa weeye qaban jireen dad waxa weeye aan aragti waxa weeye dimuqraadiyadeed ay aragti xisbi toona aan lahayn ay xilalka waxa weeye inoo soo qaban jireen waxa weeye deegaanka ay wax ku jireen maanta laakiin dad aqoon yahanow wax bartay oo runtii dadkoona shacabkoodana ka damqanaya ba waxa weeye xilalka iyo hoggaaminta waxa weeye inoo haysa runtii waxaan is leenahay waxa weeye waxaas waxa guul balaay gaaray laakiin hal arin waxa weeye oo u baahan ba jirta annaguna muddooyinkan aan ka shaqeynaynay inaan waxa weeye aad aanu uga shaqeyno waxaa ka mid ah qaabkeeb waxa weeye ku imaanaya qofka hoggaaminta ah maxaa shuruuda ah waxaan diyaarinay habraac waxa weeye oranaya habraaca magacaabista iyo xilka qaadista hoggaaminta habraacaas wuxuu qeexayaa marka xilalka degmooyinka ayaa qaban karaya xirfadaha iyo aqoonta looga baahan yahay maxay tahay
aragtida waxa weeye laga duulayaana maxay tahay aad buu qeexiyaa qofka waxa weeye magacaabista ana muxuu xilka ku waayaa habraacaasan waxa weeye soo saaray runtii habraacaas dhaqangelintiisiiba waxa weeye hadda ku jiraa waynu wadnaa marba marka ka dambaysana waxa weeye waxba iska yaraha bedelay hadda sababta nagu kaliftay inaan hormuudo iyo hogaaminta mustaqbalka aanu soo xulana waxa weeye waxaa kow ka ah balberi ka maalin waxa weeye hadday boosasku banaanaadaan ciddii qaban lahayd inaan waxa weeye la raadin oo aan waxa weeye ayna dhicin sidii waagii hore in hal mar una bilowga waxa weeye dowladnimada inaan waxa weeye meelaha laga keeno ama waxa weeye nin oday wato iyo waxa weeye nin waxa weeye duub wato ama ugaas wato ama waxa weeye baalka wato inuusan meesha imaan marka qofku uu ku yimaado aqoontiisa iyo kartidiisa iyo waayaarnimadiisa uu ku yimaado marka dadaal fara badan baanu ka samaynay runtii maanta waxaan isleenahay hogaaminta talada dalka waxa deegaanka haysa inay yihiin dadkii ugu mudnaay waxa weeye aqoonta lah inay yihiin ban aaminsanahay ka qaybgalka haweenka ee waxa weeye siyaasadda aada buu u liitay doorashadii waxa weeye hadda aanu kasoo gudubnay waxaanu ku guuleysanay in 30% ay waxa weeye noqdaan haween xilalka ugu muhiimsana waxa weeye deegaankana inay qaban karaan in waxa weeye la xaqiijiyo afhayeenka dhan ee waxa weeye deegaankeena maanta waxa weye waa qof dumar waad garanaysaa taariikhda abid ma soo marin in waxa weeye qof dumar xil intaa la ega uu qabtaa wasiirada jooga meelaha waxa weeye xafiisyada ugu muhiimsan waxa weeye waa gabdho ku-xigeenaduna waxa weeye ciiddaasi ka badan yihiin waxaa la yihahdaa kala guurka in la maareeyo aada bay u adag tahay waxa ugu muhiimsanna waxa weeyaan dadka hogaaminta ee xilligaa kala guurka maaraynaya in ay kala gartaan howlo aada u fara badan baa hor yaalla aada u fara badan meel nidaam dowliya uusan ka jirin nidaam siyaasadeedna uusan ka jirin shacabkiina ay kalsoonidii ka dhuntay marka la yimaado ee la yidhaahdo halkaa ha laga qaado dowladna ha la dhiso hanaan siyaasadeedna ha la sameeyo marka la yidhaahdo shaqooyin aada u fara badan baa yaalla laakiin waxaa la yihahdaa inay kala guurka lagu guuleysta waxay ku xidhan tahay dadka hogaaminay sida ay u fahmaan ama ay u kala gartaan howlaha yaalla sida loo kala horumarinayaa muhim u ah ilaa xad yani inay prioritize gareeyaan howlaha hor yaalla yani mararka qaarkood waxaa laga yaabaa dadka qaarkii howlo yaroo hoose oo tabar daran inay dib ugu laabtaan baa suuragala oo aada u hooseeya marka markii koowaad waxaa la isku dayay in shacabka kalsoonidiisa la soo celiyo waxaad ogtihiin kulamo aada u fara badan oon kala go' lahayn oo habeen iyo maalin leh ayay xukuumaddu shacabka qaybihiisii kala duwanaayoo dhan ayay la gelaysay waxaa loo sheegay shacabkana in badan lagala hadlay shalay hanaankii siyaasadeedii jiray inuusan qabi lahayn inuusan cid gaara loo raacanayana in ayna jirin haba yaraatee hayb maadaama ay soomaalidu qaab dhismeed haybeed ay tahay hayb gaaroo loo raacanaya in ayna jirin yacni wuxuu ahaa un han system dowladeedoo jiray hadduu xumaa iyo hadduu samaaba dantiisa ayuu ka arkayay inay ku jirto shacabka layntiisa dantiisuu ka arkayay inay ku jirto shacabkan isku dirtiisa dantiisuu ka arkayay inay ku jirto resorsiga ummadda ay lahayd inuu siyaabo khaldan uu isticmaalo marka kulamo aada u fara badan oo habeen iyo maalin la qabanayay oo socdaallo aada u fara badan oo gobollada la tegayay oo xukuumaddu ay fulinaysay baa jira arrinta kale ee la sameeyey waxay ahayd ee iyadna aadka muhimku aan isleeyahay door weyn bay ka ciyaartay inay transitionkii loo maareeyey sidii ugu habboonayd markii ay noqotay qaab dhismeedkii dowladnimo in la dhexgalo oo dowladda dib loo dhiso dowladdu waxa ay samaysay oo ay ku guuleysatay runtii heerarka kala duwan ee qaab dhismeedka dowladda hadduu yahay heer deegaan hadduu yahay heer gobol hadduu yahay heer degmo waxaa la isku dayay in alla intii suuroobi kartay dhammaan bulshada deegaanka inay iska wada dhex arkaan ayaa la isku dayay bulshada sida u dhan tahay inay iska wada dhex arkaan ayaa la isku dayay maadaama nidaamkii hore wax laga tirsanayay waxaa aada loogu dadaalay degmo ha noqoto gobol ha noqoto heer deegaan ha noqoto sidii la doonay ha la ahaado laakiin ama ha yaraatay hama badnaatay inay hayb walba inay ka dhex muuqato ama qaybihii kala duwanaa ee bulshada inay ka dhex muuqdaan ayaa aada runtii loogu dadaalay waa lagu guuleystay waxyaabaha kale ee xukuumadda ku tallaabsatay waxaa ka mid ahaa dadka waxaa loo ogolaaday qofku waxa uu dareemayo oo dhan si xor ah inuu hadlo oo waxaan shalay jirin ba xataa tallaabada ay xukuumaddu qaadaysa ciddii wax ka tabanaya
يعني حريه القول باجر قفك انه وحتبته او سن اسعبرنين مركو وحتبته انه سن اسعبرنين او هادلو يو حرو اه صحافته با حر لا دغ وادوكتين ميقه تلفزيون او لا لها تلفزيون دي لا لها سوماليا او عيدا كبدن وان حتى ايغو شرع لهين فا ودن كسو غلو يي تالفتهدنا waxay ahayd talaabo loo qaaday dhinaca wanaagsan oo loo ka qayb qaadatay inay kala guurkiisa fiican loo maareeyo marka talaabooyinka noocaas oo kale faraha badan baa la qaaday si dadka dhexdiisa kalsoonidi loo beero